ظروف أوجد في وقت يردوا دارها أو هولا بدن أي سجيان أي واحد سورة جلهم ويسي إن ضد بدن أو مقام منصب له أو إن هل كان كهذا هاي كنت أي هذا الوايان مركا أنت عن هذا وحال مت الشيء أنت هذا الشيء سدوا كلا تو حال نو سورة جلهم ويسي وقت يأوجد اللي ذي اللي فيلم وحسيت أقول دعاء لقبل قبل ما ننتي قرح gaar ahaan dadkii gudiga aan isla shaqeynay oo ay wasiirro ku jireen bulshada dadkii ka xasuu ku jirtay ee waan waxa ku soo gaaray halka marka lacagta helitaankeedana inuu aad u adag yahay ogaaday lacagta helitaankeedana inay aad u dhib badan tahay ogaaday sidaas daraadeed marar badan dad badan baa isku xumaanay maxaa yeelay nin gacad inaan ahay ayaa la arkay marka wixii aan rabo wixii aan diidanay inta badan waxaan la jiraa gudiga ma aan dhigaa marka dadka qaar gudiga markay maqlaan waa xanaaqaya waxay dhahaan wax faraada meesha rasuulka waxa ma naga dabarteedaan gudiga maana gudiga hadii aad wax la yimaada naga dhaaf ayaa la dhahaya wali agoontii farashada bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo